oo noo maraysay qaybteedii labaad intaanan qisada u gudogelin asxaabteeda quruxda badan oo qiimaha badan wiilal iyo gabdhaba waa aan he idin shukaamsanaaye waxaad ii suubisaan si walaaltinimo leh aan idinkaga codsanayaa janalkan aan halkaan idiinsoo saaray a ku qorantaha mumtaaz smart inaad iisoo booqataan oo subskrybe u saartaan hadde ilaahaan idinku dhaariye muqaalagaatku daawede hal maalin ma dhici kartaa idinkoo ani igu qiimeynayo oo gabadha walaashiin ayaan dhoweyn kusharfayo hal maaliniaad lab kun janaaa igu asiisii uuudaanlaglaya naftyda hadii aad lab kun aadagaarsiisiin waaaa marka waaaidinka codsanaa janalkaassoo booqataan

aadaan umahadsantihin aarajaynaa inaad meesha waa idinkasoo fiirinayaa faraha kashaysisi aadaan umahasantii hadii aau gudgalo sheekadii maaido oo noo maraysa qaybteedii labaad waxay qaybtii koowaad kusoo dhammaatay maaido ayadoo shirqool loo dhigay ayadoo sababta shirqoolka loogu dhigana ay tahay walaalkeed iyo wiilasha kale ee habrirteed dhashay inay ku faani jireen in wiilkan ayada shukaansanayo iyowiilaha ayaa la dhashay habratd adhsay xulafanimo a ka dhexedo ama xurgufar rka lama dhihin hbelw alwalaaharag nina kuma aado kumana dhaco inuu yiraahdo hebelow walaaaaaa hakushuaanah llahitala m ninkdhama jir markaa ruta isku sheegno laakiin dabin wuxuu dhigay uu meel dheer usoo maray inuu dad u balamiyey inuu maa-ido la sugay maalin walaalkeed uu fasax yahay oo uu xaafada galabtii oo kale iska aadaayo bacdeen waxay tiri waa kuusoo la biste ninaan wax ogayn ilaahay macadaabo dhankii iyo gurigii la igu balamiyey ayaan soo aade mar alaala iyo markii aan soo aaday kabaha waxaa laiiga bixiyey iridda

uu sugaaya in meesha uu soo fadiisto iyo kii u balami lahaa e usoo wadi lahaa gurigan la igula sheekaysanayo waxaa kasoo horjeeda mawla mawlac dadka qaainasa garanlagaawaalawadaa masaajid yar masaajida waaweyn aanan ahayn oo dadkan suufiyaasa ahdmaladaaansa malana meeshaas marka waa lagu dukadaa

mar alaale iyo markii uu hubsaday in walaalkey uu iskeenay oo wejiga guriga kasoo horjeedana uu ii fadhiyo oo salaad maqribba aan soo dukanay oo isaguna int soo dukaday meeshii uu ku sheekeysaayo oo loogu sheekeyhaayo ayaa hadei anigii anigoo baraq baraqleh aan qolkii kasoo baxe aasaa indhahaygu waxay qabteenba wiilkii walaalkey ahaa indhashareeraa sheegeyhay boqol indhoshareer haddaan watana waa uu iga dhex fahmaaye indhahaygii indhhiisii markay saa isku qabteen waxaad u malaysaay tiri qara camal indhulka sal qara loogu gamay camal in wadnahaygu uu u kala dhambalmay aadaan uga naxaytiri lanoo ma aanan ka filanayninba in walaalkay halkaan uu joogo kabacdina waa aanqulquletiri mana aanan la hadlin asaguna waxaad u malaydaa story inay ku dhagte laakiin reer magaal kalu ahaaye ma uusan waxay tiri ila hadlin kabacdiyaa waxaa dhacda in gurigii aan iska aaday maalinkaas maalin iyaga walwal badneed inay soo marta u maleymaayo waxaan sugayay tiri goorta uu inta soo galo u ikalbakalbay doono u taariikhdii aduunka idhigi doono laakiin waxay tiri waxaa la ila sugay labadii waalid waa habaryar ninkeeda iyo habaryar oo mas-uulka iga ahaa ima uusan dilin kabacdi wuigu yiri wuxuu sameeyey aandhahe guriga xiligii laysku soo aruuray oo dadka kuwa yaryar ay hoydeen uu la sugay reer magaalow ahaaye habaryarteyaa loo wacay anigana waa la ii wacay waxaa ada laisoo fariisiiyey aabihii laakiin habaryaraad diiday oo waxay tirhi waxa aad rabtid inaad ka sheegtid gabadhan waa ceeb aabbaha inuu ogaado wax fiican ma ahan yees waa mas-uulkii guriga laakiin hooyo maaana gabar gabdhehyga anigahallinimoaha gabdhehyga aniga aa dhalayba wayaab badan oo aabahood aa usheegin oanigaaljilyiriyowarstaku qarsaaan naagwabh qarin hadhow balaydii intala falkiyo adiga hadhownaadadukustiararisi banwrbat

habaryaro hadi korkeeda meeshii la taabto dhiig mihaha usaka imaane xaeiskso aratl dahay sheeg bal waran aasaaindaa waaaksiiy ti miigmimmiig aintsoo boodo ada w yii halkaa iga dhacay kaaso ahaa kama aanan filanaynin qof kalaba aanka fishe kama aanan filanaynin midda kale wax kuu qalma wax maanta meel ku geyn kara haduu aha alaaxta maxaa iga bailahaa maanta kadib shaati nadiifa oo cad inta gurigaan kala baxo magaalada kumamari kari shaatigaygiyaagusaqayse gabar aan ku faano boqorad ah faamilka oo dhan ku faanaan asturan aqlaaq badan wiilasha xaafadu ku sheekaystaan meeqa nin ayaa iga kaa dalbatay kula tahay iyo meesha aada isdhigtay oo aan lahaa may famil dhan usoo baxde may fmilkaa wu barane hadda sheeyshugans guur midna gabha wlaahlama rabo aflyg arke badbmdilintnyaadjabise qalbigygii kugu hamuunka qabay ee lahaa gabahii walaashay dhashay maanta waa aad dhaawacde meesaa meelkafilay ma ahan laakiin ma raba inaan far aan layaha ku saara kow dheh cadcad baan kuu jari lahaa laakiin qofka biniaadanka dambiga koowaad uu gala laguma qaadee naawaxma iska baddashay ya oo meesha maanta lagugu soo arkay uma qalintide ya weji kale ma kaa arkee aasaan habaryare inta ku booday oo habsiiyey oo ku baroortay habaryare waa qaldamay habaryare

ma ahan laak dambinkaa dambin la dhiga o la igulaaa boqoradi aku faanay aalasoo aragaguaan warku daalinn habaryartey waano iowadi gashe wagutiri dhagayso manta hadi kuwa kale angu aa hala ay ahaalhaayen aabahoodmaaarialokala gooye wa u gudbilahaa adigana aabahaa dhul dheer ayuu naayaa jiraa warkaana gudbimaaye lakin gabar aniga haebayn ma-uulaka aha darjiinagurgiia hrtis ku yaal maxaa ulasoo fadiisowayse naamaweligeaku jojo amwlignalhali mawlige iga maqaay gabar angaartay gaartay in nisukant inaa tahay ma aniga iga indhasaabneed

waa nin sida aan idiin sheegay quruxdiisa iyo shaatigiisa intaagn yaa surweelkiisa inuu taagan yahay kliya kafakaro markuarkay iaa usoo jeedin wadada hadaa isaga hor imaano aan gees ka maro laamu calayum aandhehaynin oo waay tiri asagiina uu issiirtanam kuusoo jeeda faraha ka qaad oo waxay tiri aniga jeceylkii aan u qabay aan niceeb ugu badalay inkastoo wal aan jeclaa ayuu wuusamey tiri gabar hadda kahor uu gurigeeda geeyey oo asxaab la ahaa oo aniga iyadu dhiib isku baranay oo waxaanku irijidka hadaa isaga hor imaano haab intsin isu salaami jirna si galceel ah oo naag laakiin weyn oo garoob ah oo ilma aanan soo dhalin ayuu dhab isku siiye waxaan u fahmay meel lagaa dhaawaco anaa aqaan camal iyo dano uu u galay aniga kliya dartay maahane naag cidladan kasoo jeedo shaqaysato biilka dhinacysoo dhs karto a ahad kind naagtii of hadii uu ninkan jak isku siiye aniga hawadiisiiba waa ka baxa inkastoo ankanaxa guurkooda hawadiisiiba waa ka baxay waxbarashadaydii ayaan xooga saaray waxaan ku fakaray in uusan nin dambe o aan malaayacni wati int iga qaado uusan wabarashadeydi iga mashquulin jacayl waaliye uusan igu ridin faraha aan ka qaado adgo a ninkaan waxay tiri isma oga asagoo naagtii guursaday meesi lagasuga inuku xasilo inu aniga igu iloobo nggwatir waxaa isla soconay sanad iyo xooga inuu aniga igu iloobo anig dib inuu soo raadiyo igadabo orda bilaabe aaakukrtiri ninkaan markaa xilig gabadha guursada ilaa xiligan o iisoo noqonaayo waqtigaa udhaxeeya laba caruuraa loo dhalay waqtigu waayuhu waa socdaan naagtiisu waa ay ogtahay in ninkan aan xiriir lahayn waa ay iga ilaalisaa awhelow talefoonkayga waxaabu ugu qoranba cali iyo faarax iyo geedi iyo warfaa gadaal ayaan ka ogaa doonaa kabacdi wuxuu bilaabay inuu idaba dhigto hal xaafadna waa lasla jooga maalinaan marka waxaan ku iri

maxaa ikaa daba dhigay aasaab waxaad moodaa in wiil hadda muraaxiq ah yasaadhaa ga daadayo oo anigama ogiye aanbaindhakala lahayn aaaa waxaa igusoo xigy tiri ninkiiigadaba caaay oo anigu dan iyo heelo aana kalahayn inay naagtii maaseejiyo caay cudada caay inay iisoo dirto qumayoyahay maninkeyg kaageyweysay naaya ma imaandaradaada adigu ay aflagaadotii ahed ay igu daldasho saasa u fiiriye asaga tus raali noqoynig kaaqabanayo maantkadib ad kusoo gaartaa aakuso aaabdarana sognagalama jaqja baaglacelikaramaysaahan waa ininkaan marki dambe ku fahantaba in taleefonka aniga lagala hadlaba farax io cali uku qoran yahay

nadari maxaa ikaa dabadhiga ooaniga daba orde naniint gurigaaga imaad akaatwagutiri naaya waxaaha qiimaha aana lahayn naaya hadaad qiima leedahay asagoo ku arkay aniga guursaahaduu adiga ku rabo muxuu gurigaaga igu shugaansa jira ooaad biycabitaank igu keenayda oo aad maxaaladhahaa sheegeen

asagoo aan meel cidla nt staajiy aniga igu sugaayo ana aana agtiisa imaan aasa tir mku dhadbarggdabihtii nikmarkaa hh ba iyaho rabitaank jaceylki adkba i abaa waaai heblo nsku imnna h aaa waa u balmi tiri guri iridbanan magu balamino guri filah ogbaaabay degnayeen

شحال نما بايشي سنماها والراعي كبحدي و هو بلا بينو يراها انت شو راضي ناك تي دينا غدرتا بلا وداي دبنا هي دكتي انا كرفنتي توليد ام مليني انا سان جاجيبو تا ام مليني اسان و حنا كوري تر وايدب ترنتا وانا اخلاق حنتا وريا ناك تا انا كوما بلا مين هدا ايادو مسجد اي كول هادلنا يو ميلها اسكو بلا مين اي غادو وريا اندها قفاد انت نبتي يا

meel walba o isdhihi karo sokormsoo doontsliidmoodonojionoo alalbasdaamaidaataagan ninkaan istaage anigana guriga isaga jiraa kabacdi barefada bilaabe galab walba hay raaco da iskuulka bareefadka ilaa dhexda haigadabtaagnaad walaalow naag qabta nadigaa noo kala dhamaata iga raali nqo nabadgeli haddana labadii bilaa sidii ku dhamaatay anigo hal maalin aanan jaani siinin markii dambe ninkaan waxaanba u qaadaybaciil ah inaan ka aargoosto sian uga argoosanaa marka aamadbabjaamacaddii hadii aan bilaabay ayaa waxaa dhacde ma macalimiinta jaamacadda ka mid ah inuuba ila dhacay nin dhalinyaro ah oo shidan oo inaba aanan caadi lahayn aniguwaujeeda tiri g tia kuii anigunawaa tiri ismlhi qofka ku jeclaadoono sa lowada ammaano maba isliitiri hakawaaa ka bilaabdoono xarii ajiib badan oo hihii aalink jamacada aba iskeeni doono aasankan waxaan ugeyn doonaa infitada arokyeaan hau yo هكذا عيري ترى وما لي مع الجامعة ذلو أستنا حنكيس واسدة لصعة قيد سدحات